أيام بأيام في آخر ثبان من آن لهان دفتر قيزان وأيام nin waa dhashaa nina waa dhintaa dharaar walba la isdhaafaya eebaweyne naxariistii jannaha ka waraabiyo ustaad maxamuud ismaaciil xuseen xudaydi fanku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu saamaynta badan aadanaha kana turjumay ilbaxnimadiisa dhaqankiisa iyo caadooyinkiisa waxa uu si wax ku oola wax uga bedelaa bulshooyinka qadarinta u haya islamarkaana ka tixgeliya dhexdooda siiba marka uu yahay mid nooleeya afkooda amaba taabta xaaladaha ay ku jiraan sida jacaylka farxadda murugada iyo nacaybka maxamuud ismaaciil xudaydi waa mid ka mid a sumadaha fankii noolaa ee soomaalida oo si muuqata uga libdhay indhaha mujtamaca waxa uu kaalin laxaadle ka qaatay nooleynta fanka suugaanta iyo dhaxalka ummadda waxa uu dhigaal fiican u ahaa xasuusihii iyo sooyaalkii cuduunaa ee bulshada soomaalida waxa uu qayb ka ahaa asaasayaashii fanka casriga ee bulshadeena muddo ka badan 70 sano ayuu tumayay aaladda cuudka uu si weyn ugu caanbaxay kuna mutaystay kaalinta boqorka cuudka xudaydi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera waxaana uu ku soo kacaamay magaalada Cadan ee dalka Yemen 18 jir ayuu ku bilaabay tumidda cuudka waxaana uu si weyn uga dhex muuqday fanka Soomaalida 1950kii ilaa 60kii oo ku beegnayd gobonnimadoonkii oo uu qayb weyn ka qaatay xudaydi kaliya kuma koobnayn kamanka balse waxa uu ahaa laabuur heesaha curiya iyo mulaxam naaxiyadeeya heesaha uu sameeyay xudaydi waxa ka mid ahaa xudaydi waxa uu si fiican ugu leeliyay dhalinta jiilka tumidda cuudka dhowr week oo kaliya baan training siiyey la soo bax 1 2 3 waxaad garaacaysaa hayaan qabiilka ula dagaalamaysan baan la dagaalamayaa dhaawacan fanka ku dhacaya waxaan doonayaa live inuu noolaado oo aanu mikrofon ku noolaan xudaydi ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaana uu jiray 29 sano